taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada shiikh ee gobolka saaxil ayaa isu soo bixi ugu weynaa ka dhigay magaalada shiikh. Dadweynahan oo lulayay calanka iyo astaanta xisbiga kulmiye ayaa soo buuxdhaafiyey wadada halbowlaha ah ee magaalada shiikh, waxayna socod gaardis iyo qoobka ciyaar ku soo mareen bartamaha magaalada shiikh. Waxaa bartamaha magaalada kula hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waa nabadgelyada, nabadgelyada aan ilaashanno. Doorashadeenaa ku xidhan, waa la isjirjiidayaa, waa la isdhexriixayaa, waa la iscaayayaa. Olha moodin oo ha dagaalamine, waa inay nabadgelyada ilaalinaa oo gaar ahaan u ilaalinaa oo dowladnimo ku ilaalinaa oo xisbiga kulmiye ku ilaalinaa. Soo ballan maaha qodobkaasi. Nabadgelyada innaga ku nool nabadgelyada ha la ilaaliyo. Mood dhowr iyo labaatanka maalmood isagana u tixgelintiisa waa dad walaalaabay nahay, guri baynu ka soo wada baxaynaa. Inanka iyo inanta walaalaha wax laga yaabay inay ku kala duwan yihiin, aynu ilaalinno waxaynu isku nahay ayaa ka weyn waxay maanta inu ordayno. Sasaa maaha. Allahu Akbar. Maanta waxaa muujiseen waxaa dirteen maantays aa u diraysaan xisbiga ficilka kulmiga dhexeeya ee wadani. Soo maaha. Yaa taayar sadiin. Muusa bixi. Waxaa la yaabaa ninka ka dhaniya degmada shiikh ee u sharxan xisbiga wadani inuu yahay looma yiligin looma tallaabi karo galbeedka shiikh oo nagu soo laayay. Waryaan soomaatas gaamaaha. Isku soo wada duubo xisbiga kulmiye ee degmada shiikh ayaa muujiyay shucuurtooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee kulmiye. Siciid Axmed Timreyse, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada shiikh.